maamulka gobolka Bay iyo kan degmada Bardaale ee gobolka Bay oo iskaashanaya ayaa waxa ay meetris ku bilaabeen Nasaaka xaafadaha degmada Bardaale ee gobolka Bay gaar ahaan guriyihii jajabintii lagu sameeyay mudooyinkii ugu dambeeyay guriyahan la rabo in dib u dayactirka lagu sameeyo ayaa qaar kood waxa ay ahaayeen kuwa ku aadan wado gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Abdirahmaan iyo gudoomiyaha kan degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase ayaa saaka guud ahaanba waxa ay socdaal ku mareen meel walba oo jajabiskii lagu sameeyay markii ay socdaalkoodii dhameysteen waxa TV-ga caalamiga Star TV ugu warbixiyay maanta waxyaabihii ay ka qabteen degmada Bardaale ee gobolka Bay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcase jirne burburintii baraakooyinkii shidii sara darada hagaajiyay goosho loo gudbisay taasoo muddo dheertii oo guudaha kunan ka tiran galay in bicda degmada Bardaale dib laagnaga taasoo hadda shalay meeshii mi gelin koy dunida gobolka uu soo gaano oo injineer la jira in shaqadii iyo qaabkii uu jiray uu soo beefan yahay hooliye ka jarna ilaato aragay tan baraagal ku gudbay oo wali saabsan ku sharci darrada lan ka dhisi degmada oo jidka dushay ku dhisi yahay walaal kan burburayni wali hadda geed magaalo ku dareere cabraati injineer kii wali cabraa magaaladii isidii jidkii maradii lan shaqada qaadafadi meel jid aan jidun ku soo biyahay weeye meel baraaka een baraakiyalkaas guud sare lagu beddel fadi iyo lan kasta oo waadin ee oo degmadaas walka lahay wali weelnay in lankii qolkaas marada jid ku toos in meel kale een guri ku seeni qol kale ku seeni lankii jid ka toos jid inta hor go'i qiibta dambaatana een ku seeni teedin ku diriina si marada iski jaan go'yahayna marka taas oo maadaama shacabka dhibaateysii een waan baran marada een hadda een meel ku qaaday meel si ka dayahay dawladnimada basaas in dawlad wali la faday in guri meel dad ku qaadi karto meel dad si karto insha Allah taala oo la sii ka bilaawni in meel feelane mar hayta insha Allah bilow ho darar wali in araga doontaan oo bilaahara in maamulka shacabka iskaal meesan Bardaale oo jidatay highway magaalo yar oo dhashqadeysan oo dhisin ata oo digital min guudi insha Allah taala taasna wali garanay siyaasiga gudoomiyaha gobolka een idi eeda marade een siinii dadalahay iyo injineerka Maxamed Saaqo oo siina naftiisan hore in Bardaale jiteed iyo walaal sharci darro ay jiteed oo sheekada seenay een baabeen marka qoraado doogna in shakhsiyaad jidka oo sheeha degma ogolaado doogna in shakhsiyaad een xarun dawlad lahay tii haysay insha Allah taala dalka dawladnimadeega si dawladda ku dhisin danki dawlad in hoggaansanaama dawlad oo fadaanana kulli een jiddeeba furana oo inay hubi lahayd isugu tiyana een ninki dawlad fadow oo wal dhisin dawladnimada systemka dawliga fadow insha Allah taala taasa la shaqeeyaa ayaa isla jira doogna een ama shacabka Bardaale walinka baaqay oo hoggaan samayn oo wirta een geeka foolka la kuduudaha een guri la odumi guriga jidlaha ku toosi yeelay insha Allah taala een waqtiyalku hadare wal la arag doona iyo nin do ay doontaan oo bilaahay marka een xukun daar lan kama daa siyaasiga ee dhagareerta geek walaay maarte dibaate ci wal dib lan arago barba insha Allah taala iyo een arag doona una tii guri una baabeen mille lan ku meel ku baan masjid ka toosini kan ka dhagan qolatay iska jaan goy qolshe wadaan biyaa lan ki bed ku baadina bedde u siin meel kale ku siyaa marka lan bu wal mawaasan een ay la aragnay walaay la oqaaday walaay waan la erow mille waa arag haytan yarabtu goob joog baan tan shacabka lan kal meter le marde jidka ugu toosi meter kale reedan ka tare marka insha Allah taala kuna shacab ku nahan dawladnimo fadaan walin ka baaqan shacab ku Bardaale iyo hoggaan simoon nashqadeentu iyo dib u dhisku iyo dib u habeyntu degmada ka tare si kasta ay ahaataba habsami u socodka howlaha guud ee shaqo ka jira degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo dib u dayactirka lagu wado ayaa waxa ay yihiin kuwa aysan faray ka qodnay isla markaana maamulka degmada Bardaale iyo golaha deegaankii kan gobolka Bay oo iskaashanaya uu go'aankoodii uu yahay in si wadajir ah wax looga qabto xaaladda degmada Bardaale maadaama degmada ay tahay degmo qadiimi ah Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay